kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: qarax xooggan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, tirada dhimashada iyo dhaawaca, iyo warbixinadii ugu dambeeyey qaraxaasi ayaan idin soo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo mar kale digniin ka soo saartay dhulalka danta guud ee la boobayo, ra'iisul wasaare Rooble iyo wufuud kala duwan oo maanta safar ku tegay degmada Balcad, haddaba muxuu ku saabsanaa safarka ra'iisul wasaare Rooble uu maanta halkaasi ku gaaray? Ujeedka safarka ra'iisul wasaare Rooble ayaanu idin soo gudbin doonaa. Wafdiga Midowga Afrika oo xog cusub ka bixiyey kulamadii lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho oo war ka soo saaray khilaafka u dhexeeya wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kursiga ay ku fadhido Khadiije Maxamed Diiriye oo halis ay ugu jirto inay dib ugu soo laabato, iyo haweeneyda la tartamayso Baarliin oo jawaab kulul ka bixisay hadalkii ka soo baxay Khadiijo Diiriye. Sidoo kale daawadayaal muuqaalka waxaad ku daawan doontaan Maraykanka iyo Shiinaha oo ku heshiiyey iskaashiga isbeddelka cimilada. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelino. Aynu ku horeynay daawadayaal, faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida ay nagu soo gaarayaan wararka gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaa wadada la yiraahdo Ceelqalow ee laamiga isku xiro isgoyska Danwadaagaha iyo Zoobe ka dhacay qarax nooca miinada ah. Qaraxaasi ayaa waxaa la sheegay in lala beegsaday ciidamo ku sugnaa agagaarka Ceelqalow, kuwaasi oo ka mid ah kuwa dowladda hoose ee Xamar ee lacagta canshuuraadka uga qaado bajaajta. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in qaraxaasi ay ku dhaawacmeen saddex ka mid ah askarta qaraxa lala eegtay oo dhaawacooda loo qaaday mid ka mid ah isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi miino ee lala eegtay ciidamo ka tirsan dowladda hoose ee Xamar, hase yeeshee waxaa qaraxyada noocani inta badan ka fuliya gudaha caasimadda kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe sare u qaaday qaraxyada miinada iyo kuwa jaakadda ee qofka naftiis haligaha ah uu isku soo xiro, waxayna inta badan beegsadaan ciidamada madaxda dowladda Soomaaliya iyo cid walba oo ku lug leh dowladda federaalka Soomaaliya. Garyaqaanka guud ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cismaan Cilmi Guuleed ayaa si adag uga hadlay dhulboobka haatan socdo, isagoo sidoo kale soo saaray digniin culus oo ku aadan dhulalka danta guud ee ku yaallo dalka. Doktor Cismaan Cilmi ayaa shaaca ka qaaday inay haatan sii kordhayaan boobka dhulalka danta guud oo uu tilmaamay in loo marayo si sharci darro ah, sida uu hadalka u dhigay. Warqadda digniinta ee ka soo baxday mas-uulkan ayaa sidoo kale si gaara lagu socodsiiyey maamulka degmada Afgooye, iyadoo lagu sheegay in dad sharci darro ah iyo mas-uuliyiin ay dhulboob ka wadaan halkaasi. Maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa la faray inay ka hortagaan tallaabadaasi ka dhanka ah dhulalka danta guud. Waxaa kale oo qoraalka uu intaasi ku daray oo la yiri sidoo kale waxaa la farayaa mas-uuliyiinta warqaddan sida tooska ay ugu socoto inay joojiyaan falalka sharci darrada ah iyo boobka lagu hayo dhulalka. Si kastaba, warqaddan ayaa daba socotaa dikreetadii madaxweynaha uu soo saaray, taasi oo lagu joojiyey iibinta kiraynta dhulalka danta guud ah inta lagu guda jiro xaaladan kala guurka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa safar dhinaca dhulka ah ku tegay degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Rooble ayaa waxaa safarkan ku ehlinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe, wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa iyo saraakiil ciidan, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey bulshada iyo maamulka Shabeellaha Dhexe. Ra'iisul wasaaraha ayaa booqashadan ugu kuurgalaya xaaladaha amni iyo midda nololeed ee degmada Balcad iyo deegaanada ku xeeran. Sidoo kale, Rooble iyo wafdigiisa ayaa kormeeray dhismaha wadada dheer ee xiriiriso magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale la kulmi doonaa saacadaha uu joogo gudaha Balcad waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi.
ammaanka ayaa dhinaca kale si weyn loo adkeeyey waxaana ciidamo dheeraada la geeyey magaalada iyo duleedkeeda si ay u sugaan amniga wafdiga ra'iisul wasaaraha waa booqashadiisii ugu horreysay ee uu rooble ku tegay balcad tan iyo markii loo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya si kastaba safarka rooble ee balcad ayaa dad badan ku noqday mid lama filaan ah maadaama ay magaaladan u nugushahay weerarada ay ka fuliyaan xoogaga al-shabaab haweeneyda ku tartamayso kursiga xildhibaaneed khadiijo maxamed diiriye ee la yidhaahdo baarliin maxamuud biin ayaa waxay ka jawaabtay hadallo dhowaan ka soo yeeray xildhibaaneed khadiijo baarliin biin oo waraysi bixisay ayaa wax lagu qoslo ku tilmaamtay hadalkii khadiijo diiriye ee ahaa inaysan baarliin u dhalan beesha iska leh kursiga hoob 97 taasi markaan maqlay horta waxay tiri waa wax lagu qoslo runta marka aan kuu sheegana qofka waxaa loo baahan yahay inuu isku kalsoon yahay ayay tiri baarliin sidoo kale waxay tiri been lug leh ayaa la sheegaa haddii been la sheegayo arrimahaasi caddaymahooda waan ku hayaa hadallona dhex maray aniga iyo iyada oo afkeeda ka caddaynayo waxaan isku nahayna waa la hayaa ayay tiri baarliin maxamuud biin oo hadalkeeda sii wadato ayaa xustay inaysan diyaarad soo raaci lahayn qorshahana uusan ku soo bixi lahayn haddii aysan u dhalan beesha iska leh kursigaasi qabiil aan aniga u dhalan intaan diyaarad u soo raaco qarash u soo galo iskuma soo sharaxeen bay tiri musharax baarliin ayaa dhinaca kale su'aal dheeraada waxay ka keentay waxa keenay buuqa hareeyey kursiga hoob 97 iyadoo intaasi sii raacisay in dadka ku abtirsado ay sannadkan go'aan dhab ah ku gaareen in la sameeyo isbeddel dhab ah siday hadalka u dhigtay ugu dambayn waxay hoosta ka xariiqday in iyadu ay ka go'an tahay inay gasho tartanka waxaanay ugu baaqday khadiijo maxamed diiriye inay ka soo qayb gasho tartanka doorashada taas markaan maqlay horta waa wax lagu qoslo runta markaan kuu sheego qofku waxaa loo baahan yahay inuu isku kalsoon yahay waxyaabahaasoo qaarna maaragtay beenta been luga lahaa la sheega haddii been la sheegayo arrimahaas caddeymahooda waa kuu hayaa hadallana dhex maray anig iyada iyo iyado afkeeda ka caddaynayso waxaan isku nahayna waa la hayaa baarliin adeerkiya ku dhalay weliba adeerada aan aadka u jeclahay iyo eedaday xabiibo ilaahay ha u naxariisto adeerkay soomaali keliya waxaan weydiisanayaa inay dhagahooda ayna amahiyaan soo ayagaa ka dhargi doona xaqa iyo runta wax alla waxay tahay waxaan leedahay khadiijo waa wada dhalanay dad ehelaanahay oo saas cadaynaysa adig absolutely absolute qabiil aan anig u dhalan intaan diyaarad usoo raaca qarash usoo galo iskuma soo sharaxayo weliba aan ogahay qofka ku fadhiyay waxay tahay ma garatay laakiin halkan waxaan u taaganahay waa beesheyda waa iyada beesheeda iyadana way og tahay ummadda soomaaliyeed way ogyihiin ilaahayna wuu ogyahay haddana caddaynteedii ayaa diyaar ah dad ayaa diyaar ah weliba oo isku abtirsadaan khadiijo oo maaragtay caddayn kara qualification waa diyaar waxaa keliya u baahannahay in nala siiyo dhaga furan iyo maaragtay qalbi furan open mind wayahay ee kursigan 20 sano ka badan khadiijo ku fadhiday mis leedahay ee waddada loogu talagalay sidii la rabay ayaa dadku wax loogu qabtay mise dhaliilo ayaa jira wallaahi dhaliilaha haddaysan dhaliil jirin waaba iskaga dhaafi lahaynba kumaba qabsaneen laakiin waxaa maanta cad dadkayga dhallinyaro hadday yihiin afkeeda waxay ka tiri odayaasha anigaa u saxiixay ay tiri kursiga kuraasta ka mid ah yaasiya awooddaas iyada soo kuraasta maahan odayaasha saxiixiso dhaqanka maaha odayaasha dhaqanka maaha taas meesha waxay ka bixinaysaa inay bahdilayso ay baabi'inayso odayaasha dhaqanka sababtoo ah ma aqoonsanaa teeda labaad dhallinyaradeenni walaa isbasiyini jid xaaqo laamiga xataa maaragtay waxay ayaga isgeeyeen ma sheegin laakiin wax xaggeeda uga yimid oo caawimaad haba yaraatee ma jirto ma fahantay intaasoo sano meesha gabadhaan waxay ilaa i haddana ay u leedahay anaa kursiga iska leh waa sidaas exactly ayadaa iska leh hadduu leeyahay deef hadduu leeyahay dowladnimo wax alla wixii ka yimaada ayadaa iska leh marka aniga tolkayga waxay ugu qabatay haba yaraatee ma jirto waya kursigan waxaan ognahay 20 sano ka badan ee ku fadhiiday dhaqaalo badan ee ka sameysa laga yaabaa mala dhihi karaa dhaqaale iyo waxyaaba lamid ah inaad ku harto adiga maadaama soomaali inta badan qarash la isku doorto wallaahi taas waa mid meesha ku jirta haddii la iskugu 21 sano waxay aruurinaysay khadiijo waa
xoolo iga badan kuma faanaayo ma dhahay xoolahaas oo kale aan haysta aniga laakiin anigu waxaan haysto waxay tahay waa tolkaygii oo garbahayga taagan i taageersan i aqoonsan kalsooni ay ugu qabaan maanta inaan isbeddel u keeni karo ayagana aan ka bixin karo godka mugdiga ah ee qadiijo ku aruurisay kalsoonideedii ayaa maanta meesha i keentay kursigana waxa lagu qaadaa waa codayn ay tolku codeeyaan haddii marka aan helno maaragtay xaq iyo maaragtay cadaalad aan helno waa hubaa inuusan maal waxba iga tarayn qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu ku sii dhowaanaynaa daawadayaal iminkana odayaasha dhaqanka ee ku nool magaalada muqdisho ayaa waxa ay war ka soo saareen khilaafka soo kala dhexgalay wasaaradda waxbarashada gaar ahaan wasiirka wasaaraddaasi wasiir carab iyo guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed cumar filish nabadoon xaad oo ka mid ah odayaasha maanta shir ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa sheegay in arrintaasi uu aad uga soo horjoodo gaar ahaan ay ka xun yihiin khilaafka soo kala dhexgalay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka iyo weliba sidoo kale maamulka gobolka banaadir waxa uu yidhi ma rabno in waxbarashada gobolka banaadir la siyaasadeeyo sidoo kalena caafimaadka uu noqdo mid la siyaasadeeyo waxaa dhinaca kale uu baaq u diray ra-iisul wasaare rooble oo uu sheegay in laga doonayo in khilaafkaasi uu soo afjaro waxbarashada gobolka banaadir waxay ku abtirsataa wasaaradda waxbarashada laakiin sida uu nidaamku qabo waxaad og tihiin sanadka hadda lasoo dhaafay kii ka horreeyey ee gobolka banaadir waxaa ka dhacday 8,000 oo arday waxay ahayd wax lala fajaco gobollada kale nalama qabin arrintaas marka waxay saameyn ku yeelatay dowladda dhexe oo mas-uul uga ahay wasiirka waxbarashada waxaa go-aan lagu qaatay oo wasiirka uu soo jeediyey waxbarashada gobolka banaadir in lagu wareejiyo gobolka banaadir si dadka gobolka banaadir oo ay mas-uul ka yihiin gobolka banaadir say xaq ugu yeeshaan sida gobollada kale gobollada kaleta ay xaq ugu leeyihiin waxbarashadooda arrintaasi marka waxaad moodaa inay wax ka bedesha sanadka hadda aan soo dhaafnay waad og tihiin waxbarashadu inta hore wax badanay ka duwneed runtii marka waxaa noo caddaatay bacdama hadda aan maqlayno in la siyaasadeynayo oo waxbarashadii laysku haysto gobolka oo ay socoto barnaamij ah in dib loogu celiyo wasaaradda caafimaadka waxa marka lala doonayo gobolka banaadir marka waa cad yihiin waa inaan wax lagu baran maxaa yeelay haddii hadda lagu celiyo waxa imaanaya waa taqaaniin waxaa imaanaa inaan dugsi ku yaallo ama isgool ku yaallo gobolka banaadir aan curugba ka baasinba marka arrintaasi waxaan isleeyahay dhibaatadaasu mid la aqbali karo ama loo dulqaadan karo waa ka badanta waxaan marka u sheegaynaa annaguna isu sheegaynaa haddaana waxgaradkii odayaasha gobolka banaadir dadka degan oo aan isleenahay oo kulligeena markhaati ka nahay inay ka badan yihiin deegaanada kale oo 3,000,000 iyo gaar ah wuxuu dhow dhow waxaan ku baraarujinaynaa duulaan qarsoonaa banaadir ku socda hadda wallaahi sidaan aaminsanahay saas waay waa la diiday fiiri waxaa la diiday maamul in lagu samaystaa la diiday saad og tihiin laba goor oo hadda naga horreysay waxaan isku daynay inaan dowlad goboleed u dhisno mar waxaan isku daynay inaan dhisno state x banaadir oo labada shabeelle iyo aan markaas han ka qabnay rajo ka qabnay iyo gobolka banaadir waa naloo diiday madaxweynaan samaynay gola dagaalaan marka hore qaybinay golihii dagaal madaxweyney sameeyeen wasiiraan u yeelnay dagaan kumbuleydaan ka dhignay waxaan ka dhaalnay inna la xirxiro oo dadka la kala eriyo xabsi in badan ay tagaan waxaan haddana sanadkii dambe haddana isku daynay inaan ka guurno xamar oo labada shabeello isku darna waa intaan waxaan la samaynin shabeelle isteydaan u bixinay caasimadiisa waxaan ka dhignay meesha la yidhaahdo afgooye
madaxweyna dhisnay kun dhaxdu ku xageena dhisnay golob wasiiran u yaalna golob deegaan u yaalna isagana waa la burburiyay horta waxa la ogaatay intaasan soo maray oo juhdi ah dad meel iska fadhiye ma nihin waa isku dayna gobolka baraadiga inuu yeesho maamul asagu uu leeyahay oo aayihiisa ka taliya sida dad deegaanada kale ay u leeyihiin laakiin waa la diiday haddana waxaad moodaa wali wadad aan hayna waxaan marka soo dhaweynay saan horaba u sheegay wasaaradda waxbarashada qaybta caafimaadka inay ka madax banaanaato wasaaradda waxbarashada oo gobolka baraadir ay maamusho ayadii hadda ma aqaan markii hore wax loo ogolaaday inta la ogolaa hadana la diido hadda laga baxay sida muuqata marka waxaan taageereynaa waxbarashada gobolka baraandir in loo daayo gobolka baraandir haddii aan saas u nimidoon waafaqsannahay gacantana u taagna waa u taaga gacanta gobolka baraandir waxbarashadiisa waxaan rabnaa asaga in loo daayo sida dowlad goboleedyada kaleba ayagu xaq ugu leeyihiin oo xaq ugu leeyahay tijaaba la sameeyey waan ogaanay 8,000 inay dhacdo sanad walba uma dulqaadan karno mana yeelayna siyaasadaas waa diidno waa ka hornimiday waxaan rabnaa gobolka baraandir waxbarashadiisa in loo daayo gobolka baraandir soo iskuma waafaqi saas waa mahadsantihiin waa mahadsantihiin siyaasadda waxbarashada in laga daayana waa ku baaqaynaa dowladda dhexe ama ha ahaato meelaha u sarreysa ama wasiirada ha noqoto ha laga daayo waxbarashada siyaasadda waxbarashadu waa shayga aasaasiya bulshada ayadaa iskale degaanay u leedahay ma rabna marka in la siyaasadeeyo guri kastoo xamar ku yaalla waxbarashaa ka socoto cunugaa ka isboolka aad ama laba ka aad ama saddexaa ka aad marka mustaqbalka annaga ilmaheenna in mugdi la geliyo ma rabno waa diidnay gobolkaas baraandir aan anagu rabnaa inaan asaga la doodno gacanteennu gaarto marka noo daaya waxbarashadiisa haddaatiin dowladda dhexe ugu dambeyntiina daawadayaal maraykanka iyo shiinaha ayaa lagu baaqay in si dhab ay uga heshiiyaan iskaashiga isbeddelka cimilada siyaasiyiinta ayaa si taxadar leh u soo dhoweeyey baaqa maraykanka iyo shiinaha oo iskaashiga wax ka qabashada isbeddelka cimilada adduunka la xiriiro midooda yurub iyo qaramada midoobay ayaa arrintaasi ku sifeeyey tallaabo dhiirigelineed oo muhiim ah laakiin hay-adda cimilada u doodo ayaa sheegtay in labadan dal laga doonayo in ay muujiyaan go'aan rasmi ah ama ballanqaad intaasi ka sii badan baaqaasi ayaa ka dambeeyey ka gadaal markii labadan dal ee xifaaltanka adag uu ka dhexeeyo ay arbacadii war ka soo saareen shirka cimilada adduunka ee ka socda magaalada la yidhaahdo Glasgow ee UK madaxweyne Joe Biden iyo dhiggiisa Shiinaha ayaana toddobaadka soo aadan yeelan doonaan kulan ay uga wada hadli doonaan qodobba arrintaasi ay ka mid tahay intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa daawadayaal muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.